kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida janaalkeena libaaxyada geeska qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah madaxweyne farmaajo oo amray taliska ciidanka amison in gacanta dowladda lasoo geliyo askar dhowaan xukun lagu rido oo amison ka tirsanaa muddo 6 sano ayuu sii joogi doonaa xilhaynta soomaaliya madaxweyne farmaajo warbixin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada galmudug oo gacanta ku dhigay markab shiinaha laga leeyahay oo kalluumeysi si sharci daraah kaga sameynaya xeebaha deegaanada maamulkaasi intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tibinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida janaalkeena libaaxyada geeska haddii aad nagu cusubtihiin waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta youtube janaalka aad naga daawanaysaan ee libaaxyada geeska daawada qodob walba warkan ka mid ah aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigina noogu reeb hagaaga aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada ma doonaysaa in aad barato qur-aanka iyo culumta islaamka ma doonaysaa in aad barto qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsi ama ubadkaaga aad ku geyso haddaba waalid waxa uu dugsiga alrayaan online kuu diyaariyey hab casri ah oo online ah waxaana kuugu diyaara macallimiin saacidaya ubadka haddaanay garanaynin luuqadda soomaaliga maadooyinka dugsiga lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka hingaadda carabiga ducooyinka siirada rasuulkeenna sallallahu calayhi wasallam tarbiyada ubadka yaryar sidoo kale xaruntu waxa ay waalidiinta ku nool qurbaha ee aan ku hadli karin afka soomaaliga u haysaa fursad ay ku baran karaan qorista iyo ku hadalka af soomaaliga kama marna barashada xisaabta oo lagugu barayo soomaali ahaan wixii faahfaahin intaa dheer fadlan kala xiriir alrayaan qur-aan online lambarada shaashada idinkaga muuqda mar kale kulan aboon saaxiibyaal daawadayaal usoolaabasho wacan aynu ku bilaawno madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa amray taliska ciidanka amison in gacanta dowladda federaalka soomaaliya lagu soo wareejiyo askar ka tirsan ciidamada amison kuwaasoo dhowaan xukun lagu riday sida ay sheegayaan ila muhiima oo ku sugan villa soomaaliya madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa ka hor socdaalkiisa dalka uganda waxa uu fariin uu gudbiyey madaxda amison kuwaasoo uu ku amray in si deg deg ah gacanta dowladda federaalka soomaaliya loogu soo wareejiyo askar ka mid ah kuwa amison oo maalintii jimca ahayd xukunno kala duwan lagu riday kadib markii lagu helay eedaha la xiriira in dad shacab ah ay ku xasuuqeen qaybo ka mid ah gobolka shabeellada dhexe waxaa soo baxayay tuhuno la xiriira in ciidankan loo qaadi doono gudaha dalka uganda halkaas oo la sheegay in kuwa toogashada ku xukuman halkaa lagu toogan doono kuwa kale ee xabsiga ku xukuman ee muddada sannada ahaana ay ku qaadan doonaan gudaha dalka uganda waxaa shakigaas markii uu soo baxay kadib madaxweynaha uu amray in si deg deg ah askartaas aan dalka looga bixinin sidoo kalena lagu soo wareejiyo gacanta dowladda federaalka soomaaliya si loo waafajiyo xukunadii lagu riday askartan ayaa waxaa la sheegay in kuwa xukunka la xidhiidha xabsiyada ay xukunka sannada ah ay ku dhammaysan doonaan mid ka mid ah xabsiyada ku yaalla gudaha muqdisho halka kuwa kale ee toogashada ku xukuman la geyn doono tiirka school bluesia halkaas oo lagu toogan doono iyaga oo ay goobjoog ka yihiin ehelada dadkii ay waxyeelada u geysteen ciidamada amison amaba ay ku xasuuqeen qaybo ka mid ah gobolka shabeellada hoose gaar ahaan deegaanka gulween maalintii jimcaha ahayd ayaa waxaa maxkamadda ciidamada amison oo ku dhex taala gudaha xerada xalane lagu xukumaa askartan iyadoo qaarkood dil toogashaa lagu xukumo waxaa keliya ee goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah helada dadkii ay amison xasuuqeen iyo sidoo kale markhaatiyaal la horgeeyey maxkamadda sida lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay taliska amison maalintii jimca ahayd wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa tallaabada xukunka shalay si rasmi ah usoo dhoweysay waxaa si laga sugayaa ciidanka amison taliskooda ku sugan gudaha magaalada muqdisho in askarta xukuman ay ku soo wareejiyaan gacanta dowladda federaalka soomaaliya si loo dhaqangeliyo amarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo dadaal badan ku bixiyey sidii ay cadaalad ay u heli lahaayeen ehelada dadka amison ay ku xasuuqeen qaybo ka mid ah gobolka shabeellada hoose muddo 6 sano ayuu sii joogi doonaa talada soomaaliya madaxweyne farmaajo waxaa sidaasi qaba dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda oo si weyn u faaqidaya geedi socodka doorashada dalka
doorashada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn shalay la soo gabagabeeyay kadib bilaa ay soo jiitamaysay iyada oo labadii senator ee ugu dambeeyayna lagu doortay galmudug doorashada soo bilaabatay 29kii July waxa ay socotay isla markaana ay qaadatay muddo 108 maalmood ah in ka badan 3 bil iyo bar iyadoo oo waxa la dooranayay ay ahaayeen kaliya 24 senator oo golaha aqalka sare ee dalka ah dad badan oo ka mid ah kuwa falanqeeya siyaasadda ayaa rumaysan in cashirka ugu weyn ee doorashada aqalka sare laga bartay ay tahay in ay tusmeenayso in doorashada golaha shacabka ay qaadan doonto muddo intaas aad iyo aad uga badan doorashada aqalka sare kuma lug lahayn qabaa'ilada mana jirin ergooyin la soo xuliyay waxayna u baahneyd oo kaliya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ay shaaciyaan liiska musharaxiinta kadibna baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ay doorashada ay si rasmi ah u hirgeliyaan si aad u ogaato sida ay u fududahay ama waqti gaaban ee lagu dhameyn karay waxa ay ku ekeed kaliya muddada u dhaxeysay marka ay madaxda dowlad goboleedyada shaaciyeen liiska musharaxiinta iyo marka la qabtay doorashada taasi oo qaadatay in ka badan 2 bilood iyo 4 cisho hase yeeshee la yaabka dhacay ayaa ahaa in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay iska haysteen muddo bilooyin ah liiska musharaxiinta iyadoo aysan jirin wax sabab ah oo muuqata marka laga reebo Saciid Cabdillaahi Dani oo doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan u soo gabagabeeyay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa rumaysan in doorashada golaha shacabka ay qaadan karto sanad ilaa iyo sanad iyo bar marka loo eego xawaaraha ay ku socoto doorashada aqalka sare ee dalka taasi waxa ay ka dhigan tahay in madaxweyne farmaajo uu hadda ku jiro bishii 9aad oo xukunka tan iyo markii waqtigiisa xilaynta ay dhammaatay 8 Febraayo oo uu kursigan ku sii fadhin karo sanado ilaa iyo sanad kale iyo bar oo dheeri ah taas oo ka dhigan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo uu sii ahaan doono madaxweynaha dalka muddo 6 sano ah iyo ka badan haddiiba aanay dib loo soo dooran oo uusan gaarin 10 sano dib u dhaca waxa ay ahayd ama ay u muuqatay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdiilaahi Farmaajo uusan wax sababteeda uusan lahayn maadaama muddo dheer ka hor uu iska wareejiyay maamulka doorashada wixii dib u dhac oo dhinaca doorashooyinka la xiriirana waxaa la sheegay in ay ku lug leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo wasiirka koowaad ee dalka Maxamed Xuseen Roble oo dhabarka u dhigtay maamulka doorashada Soomaaliya ciidamada dowlad goboleedka galmudug ayaa qabtay markab shiinaha laga leeyahay oo kalluumeysi sharci darro ah ka sameeyay xeebaha dalka ciidamada badda galmudug ayaa howlgal ay ka sameeyeen xeebaha degmada Hoobyo waxay gacanta ku soo dhigeen markab kalluumeysi oo si sharci darro ah uga jallaabanaya xeebaha maamulkaas gaar ahaan dhinaca xeebta Hoobyo ee gobolka Mudugga wararka ayaa sheegaya in markabka la qabtay uu sitay calanka shiinaha isla markaana la keenay dekedda Hoobyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug taliyaha ilaalada xeebaha Hoobyo Cabdiraxmaan Cali oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday inay haatan hayaan markabkan iyo dhammaan shaqaalihii la socday Diblaawe ayaa sidoo kale xaqiijiyay in shaqaalaha markabka ay yihiin ilaa 17 ruux oo u kala dhashay wadamada Shiinaha, Indonesia iyo Hindiya. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in muddo ay ku raajoogeen markabkan oo si sharci darro ah uga kalluumeysan iyo xeebaha deegaanada maamulka galmudug isla markaana ay ka qaadi doonaan tallaabo adag ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyadooda ee dhanka maraakiibta shisheeye ee ka kalluumeysta xeebaha maamulkaasi si kastaba tallaabadan ay qaaday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ayaa ku soo aadaysa xilli maalmihii ugu dambeeyay kalluumeysatada Soomaaliyeed ay aad uga cabanayeen maraakiibta waaweyn oo si sharci darro ah uga kalluumeysta xeebaha dalkeenna Soomaaliya saaxiibada qiimaha badan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida Janaal Kanaali baaxadda geeska aad ka daawanayseen way nagaynta
ود کمی هستن تین داوشه دور کنم میتکی سعی انت اینو دو بکول می دونه اگر تقریبا قدر انت نگم مدنو حنید که کتگی نسیده سیونه بدگلیو.